بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ولوحان كل حجرنا سورة وعراف waxaan ku soo dhex jirnay qisadii ugu horeysay suuraddu ay ka hadlaysay oo ah nabi nuux iyo qoomkiisa nuux baan qoomkiisa u dirnay buu yidhi ilaahay intaa kadib wuxuu ku yidhi qoomkeeyow an la caabuda ma lihidiin ilaah aan alla ahayne waxaan korkiina idinkaga cabsanayaa maalin weyn cadaabkiisa mala'dii madaxweyntii aqayaartii qoomkiisii ahaana waxay dhaheen baadi baan ku aragnaa mubiin ah nin qaldan baan kuu aragnaa qoomkeeyow ma qaldani buu yidhi oo dalaal iyo baabi iguma sugna laakiin rasuul baan ahoo rabbi xaggiisa layga soo diray waxaan idiin soo gaarsiiyey rabbigay risaalaadkiisa waan idiin naseexeeyey waxaan ka ogahay alla agtiisa waxaadan ka ogayne ma waxaad la yaaban tihiin inuu dhikri rabbi xaggiisa idinkaga yimaado rajul dushiisa lagu soo dejiyo suu idinkugu digo idinkuna aad baqdaan waxaad mudantiin inaad laydiin naxariistee way beeniyeen nebi nuux hadalkiisa waan badbaadinay nuux iyo intii la jirtayna dooni baanu ku badbaadinay waan maashaynay intii aayaadka alla beenisay innahum kaanuu qowman camiin qoom indhoolayaal ahoo arag beelay bayna ahaayeen wa ilaa caadin reer caadna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood huudan huud ahaa waan dirnay buu yidhi ilaahay wa arsalnaa ilaa caadin caad intii ka ah iyo xaggoodana akhaahum baanu u dirnay walaalkood huudan huud ahaa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow ucbudu llaaha alla caabuda maa lakum idinma sugnaanin oo ma lihidiin min ilaahin ilaah oo kayruhu alla kayrkii ahee ilaah alla ka soo haray oo aad leedihiin ma jiree war rabbigiin keligii caabuda asaga waxida tawxiidka u qaalis yeela afalaa tattaquuna miyaadan cabsanaynin nebi huudna reer caad baa loo diray reer caad nebi huud baa loo diray markaasuu ku yidhi sidii nebi nuux oo kale qoomkeeyow an la caabuda ilaah alla ka soo haray oo aad leedihiin ma jiree afalaa tattaquuna miyaadan cabsanaynin qaala almala'u mala'dii akhyaartii madaxweyntii waxay dhaheen alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi nebi huud qoomkiisii ka mid ahaa innaa annagu la naraaka waxaan kuu aragnaa fii safaahatin safaahad inaad ku jirto doqonnimo safiih baad tahay bay dhaheen ku doqon ah caqli laaba ah maangaabniman kuu aragnaa wa innaa annaguna lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina beenaalayaasha inaad ka mid tahay aad bay u aflagaadeeyeen doqon baad tahay ma sahlana waa nebi dhan oo rabbi soo diray waxyi loo soo waxyoodo risaale loo soo dhiibo safaahay ku tilmaameen iyo doqonnimo waxay yidhaahdeen mala'dii aqayaartii madaxweynta ahaa kuwaasoo kufriyey oo qoomkii huud ka mid ahaa innaa la naraaka annagu huudo waxaan kuu aragnaa oon kuu arkaynaa fii safaahatin maangaabnimo inaad ku dhex sugan tahay doqonniman kuu aragnaa wa innaa annaguna lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina beenaalayaasha inaad ka mid tahay qaale wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow laysa bii safaaha doqonnimo iguma sugna anigu safiihnimo iguma sugnoo mid dabaal ah ma ihi walaakinnii laakiinse anigu rasuulun rasuul ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina caalamka oo dhan rabbigii khalqee lahaa ee maamulaayee barbaarinaayey rasuul xaggiisa laga soo diray ayaan ahay safiih mi ihi doqonna ma ihi uballiqukum inaan idin soo gaarsiiyo uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati rabbii rabbigay risaalaadkiisa wax allaalla wixii dhambaalo ah
oo rabbigay xaggiisa iiga yimid inaan idin soo gaarsiiyo wa ana aniguna lakum idinka naasixun mid idiin naseexaynahayaan ahay amiinun oo aamin ah mid la aamino risaalo lagu aaminay ilaahay baa ii aaminay subxaana wa tacaala nebi ayuu iga dhigay naasixna waan idiin ahay mid idiin naseexaynaayo wanaagiinna ka shaqaynayay ogaada uballiqukum waan idin soo gaarsiinayaa risaalaati rabbi rabbigay risaalaadkiisa inaan idin soo gaarsiiya idinka wa ana lakum anigana idinka waxaan idiin ahay naasixun mid naseexaynahaya amiinun ee aamin ah awacajibtum mayaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid miyaad la yaabteen dikrun dikri oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaato calaa rajulin nin dushiisa laydinkugu soo dhiibay oo minkum adinka idinka mid ah taa miyaad la yaaban tihiin liyundirakum suu idinkugu digo wadkuruu xusuusta qoomkeeyow id wakhti jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa khaliifiin ahoo haray min bacdi qowmi nuuxin nebi nuux qoomkiisii kadib kuwa khaliif arlaba ku noqdoo lagu camiray wakhtigii alla saa uu idinka dhigay xusuusta nicmada wa zaadakum wuxuu idiin kordhiyey ilaahay fi lkhalqi khalqigana basdatan fidin waayo nimankan reer caad ah ilaahay baa ka hadlay subxaana wa tacaalaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama dhaati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad waa raggii yidhi man ashaddu minnaa quwan yaa naga xog badan awoodda ilaahay siiyey iyo basdiga xagga khalqiga looga fidiyey wa zaadakum ilaahay wuxuu idiin ziyaadiyow idiin kordhiyey fi lkhalqi xagga khalqiga iyo abuurka basdatan fidin waxaan dadkaa loo siinin oon loo abuurin baa laydinku abuuray wadkuruu xusuusta aalaa allaahi ilaahay nimcooyinkiisa xusuusta lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan inaad liibaantaan baad mudan tihiina xusuusta nimcooyinka alla subxaanahu wa tacaalaa aad buu u wacdinayaa una xusuusinayaa waxyaabaha ilaahay siiyey ee ziyaadada ah qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad naloola timid linacbud allaaha inaan alla caabudno waxaad u qaylinaysay hadalkaas dhan kaa keenahaya ma waxay tahay inaan caabudna allaha aad sheegayso waxdahu keligii oo wanadara aan ka tagna maa kii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'una aabbayaalkeennana inaan ka tagno ma taasaa hadda naloola timid oo maxaasa naga dhaadhicinaysaa hudow ma haddaad noola timid qaaluu waxay dhaheen aji'tana ma waxaad noola timid linacbud allaaha inaan ilaahay caabudna waxdahu keligii oo wanadara aan ka tagna maa kii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'una aabbayaalkeen fa'tina war la imow bimaa taciduna waxaad noo yaboohaysa in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad saadiqiinta iyo kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay keen waxbaha reebanine waa laydin cadaabaa iyo intaa laydinka bixinayaa iyo rabbiga idin nacaya iyo qaylada badan intaad iska dayso fa'tina noola imow keen bal oo noo keen bimaa taciduna waxaad noo yaboohaysa in kunta haddii aad min asaadiqiina kuwa saadiqiintae run sheegayaasha aad ka mid tahay qaale wuxuu yidhi waa nebi huude qad waqaca wuu dhacay calaykum korkiinna min rabbikum rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga soo dhaco idinka soo gaaray rijsun qurun iyo waqadabun carro rijsi iyo cadaab iyo qadab iyo carre atujaadiluunanii ma waxaad igula murmaysaanood igula doodaysaan fii asmaa'in magacyo sammaytumuuhaa aad magacowdeen antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiinaba war waxaad maantoo dhan igula murmaysaan ma magacyo idinka iyo aabbayaalkiinba aad magacowdeenba ilaahay xaggiisa risibaaba idinkaga dhacay qadabbaaba idinkaga dhacday carra allee atujaadiluunanii ma igula murmaysaan oo ma waxaad igula doodaysaan fii asmaa'in magacyo sammaytumuuhaa aad magacowdeen antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiinaba maa anzala allaahu ilaahayna uusan maa nazala allaahu ilaahayna uusan ku soo dejin bihaa kuwaa iyo magacyaalkaa min sulaanin wax xujo ah
waxaas aad igu la doodaysaan aayad tilmaamaysa iyo ilaahay xaggiisa wax ka yimidna aysan ahayn maa nazzala allaahu ilaahayna uusan ku soo dejin biha kaa min sulqaanin wax sulqaan iyo xujiye fantadiruu suga innii anigu macakum micigiina min almuntadiriina kuwa sugayaan aniguna markaa ka mid ahee hadday xaaladdu sidaa tahay bal suga cadaabka aniga ma aqaan xilli uu imaanayo wakhtigii alla idinkugu talagalay aniga naftayda kuwa idinla sugahaya ayaan markaa ahay fa anjaynaahu waan badbaadinay huud iyo waladiina kuwii macahu asaga micigiisa la rumeeyey biraxmatin raxmad baan ku badbaadinay minna annaga xaggeenna ka ahaatay waqatacna waan goynay daabira aladiina kuwii ciribtooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo ilaahay rumeeya nebigii loo soo diray rumeeya amarkiisa iyo hadalkiisana markaa qaata isla markii cadaab ka yimid waan badbaadinay huud iyo intii asaga la jirtay waladiina macahu waa intii rumaynta mici kale ahayd biraxmatin baanu ku badbaadinay fa anjaynaahu waan korinay nebi huud iyo waladiina kuwii macahu asaga micigii ahaa biraxmatin baan ku badbaadinay raxmad iyo naxariis minnaa xaggeenna ka ahaatay waqatacnaa waan goynay daabira aladiina kadabu kuwii beeniyey ciribtooda biaayaatina kuwii aayaadkeenna beeniyey ciribtoodana waan jarnay wamaa kaanuu mu'miniina kuwa mu'miniin ahna ma aysan noqonin wa ilaa thamuuda ay wa arsalnaa ilaa thamuuda reer thamuud intii ka ah iyo xaggoodana waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan saalix ahaa nebi saalix ayaan u dirnay qaala wuxuu yidhi saalixna yaa qowmi icbudu llaaha qoomkayow alla caabuda maa lakum malihidiin oo idinma sugnaanin min ilaahin gayruhu alla alla ka soo haray ma jire min ilaahin ilaa xaggii oo gayruhu alla aan ahayn oo rabbi gayrkii ah ma jiro oo idinma sugnaanine qoomkayow ilaahay caabuda qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun xujo cad ayaa min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timide war xujo iyo burhaan cad baa xagga rabbi idinkaga timide rabbi keligii caabuda haadihi midani naaqatu llaahi waa hashi ilaahi midani hal alla waaye haadihi midani naaqatu llaahi ilaahay hashiisa waaye lakum adinka aayatan ayad bay idinkugu sugane lakum waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan aayatan aayad weliba ayagaa codsaday in aayad loo soo bixiyo hashaabay codsadeenne waa loo soo bixiyey ilaahay ayuu baryey nebi saalix calayhi salaam hashii baa loo soo saaray markaasaa la leeyahay qad jaa'atkum bayinatun xujo cad baa idinkaga timid min rabbikum rabbigiin xaggiisa haadihi midani naaqatu llaahi waa hashii ilaahay lakum adinka aayatan aayad bay idiin tahee fadaruuha isaga taga oo dhaafa ta'kul ha cunto fii ardi illaahi ilaahay arladiisa ha cunto ha daaqdee dhaafa biyo iyo baad idinkama rabtee walaa tamassuuhaa hana ku taabanina bisuu'in wax xumaan ah wax dhib ah ha gaarsiinina oo haddaad xumaan ku taabataan faya'khudakum uu idinka qabto cadaabun cadaab alimun ee xanuun badan haddaad hashaan dhibaato gaarsiisaanoo dhibaato ku taabataan iyo xumaan cadaab adag baa alla xaggiisa idinka qabanaayee qoomkeeyow daaya iska dhaafa arlada alla ha daaqdee ha cuntee wa ilaa thamuuda reer thamuudna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan saalix ahaa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow icbudu llaaha alla caabuda yaa qowmi icbudu llaaha ilaahay caabuda maa lakum idinma ahaanin min ilaahin ilaah oo gayruhu ilaahay gayrkii ahoo ka soo haray qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun xujo cad ayaa min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timide haadihi xujadii baa loo tilmaamayaa midani naaqatu llaahi waa ilaahay hashi lakum adinkay aayatan calaamad iyo cibro idiin tahay ee fadaruuha
إصغطك هشا تأكلها عمت في أرض الله إلهي أرلبيس ولا تمسوها هنا كتابنين هشا بسوء وحمان هدلين ابن هجار سنينين أو فيأخذكم هبوكوا إذن قبطها دي أبحمان كتابتان عذاب أليم عذاب أليم أهو حمام بذن واذكروا حصوص تقوم كيو إذ وقت جعلكم إلهي أو إذن كيالي إذن كبغي خلفاءك وخليف نقضي أو هرين من بعد عاد غير عاد كذب وبوأكم وإذن دجي إلهي في الأرض بل كأيو إذن دجي تتخذون حال أبكس ميسان إيسان من سهولها ماله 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 هذا سهلا قصورا قصور بسماء قصور إيو قولضاء إيو قرية بسماء وتنحتون وأذكر إيسان الجبال بورهين بيوتا قرية كقران إيسان marka hore jabeesha hadda inta la soo fujiyo laga dhistaa guri ayagu intay meesha tagaan oo bay qori jireenba watan xituuna waxaad qoreysaan oo ka samaysanaysaan aljibaala buurihiina buyuutan guriyo fadhkuru xusuusta qoomkeeyo alaa allahi ilaahi nimcooyinkiisa walaa tactaw ana xumayninoo ha fasahaabinina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina حال آتيكو مفسدين هو مركا وحالينا هيا قال الملأ ملأ ذي وحيدهن الذين كواسو استكبروا اسويني سيو كبري او من قومه قومكي سيكا متأها نمانكي ملأ ذاها إيسان صوت المعنى شرط إيحمان تكو أخيارو بي الذين استكبروا كواسو اسكبر سيو او اسويني سيو نبيا هذا الكيسي ككبري او من قومه نبي صالح قوم كيسا كمد اهوحي ادهين للذين استضعفوا كوي لضعي سذي تورليتنا لان ملأ ذي اقيار تسر كجر او لمن كمد اه امن رمي او منهم اي كمد اهبا وحي كبهين اتعلمون مؤتهين أن صالحا صالح إنه مرسل مثل صادري هيء من ربه ربه حقي سلق صادري كمي مدى أذى مدحوين تشرتك خليف نقضي كم مدحوين هذي يعني من كي ضعف ضعها النبي صالح رميي انت ابتغن بيدهين ما ابتهين صالح إنه مرسل يهي وربه حقي سلق صادري متاسا إذن كبا دعصن وايه قالوا أيغنا وحي دهين إن أنا بما أرسل به وحي للصو دري أو دنبا مؤمنون كوهم إيبانون هاي أما قيلية مؤكتهين داية أنا وح الله لوحو صالح نوكيني رب حقي سلو قصو ديبي للصو دري أو دن كو آمين إيبان هاي قال الذين كوي وحي دهين استكبروا اسوي نيسيو كبري إن أنا بالذيكي آمنتم أضرميسين بهكا كافرون كوكو كفري أو كقالوبي أيام النهي كوانا وحي بين وحي للصود ري أو دنبان الرميني قال الذين استكبروا كوي إسكبرسي إسوي نيسي لوحي بهين إنا أمغن بالذي كي آمنتم به أضرميسين أصغا كافرون أيام ما يكوكو قالوبي فعقروا وحي بقنجبين الناقة هشي وعطوا وحي كحد قدبين او اي ديدين عن امر ربهم رب قد امر كيسا وقالوا وحي دين مركي هشي ديلين يا صالح صالحو ائتنا نولا اموب بما تعدنا وحد موغو هنجبي سود نو يبوهيسو ان كنت هدي اتهي من المرسلين كوالا صدري متك متأ صالح هشي واتا ديني كيبا وحد شيغيسو كان بوحد نوغو هنجبيسو لئما وح الله لوحي أبنوغو قو ديني سفا عقر الناقة هشي بي الدلين ويبقن جبيين ويدلين وعطو وحي كحد قدبين أو أي كوقوقوني كمدح أتكاذين عن أمر ربهم ربي قد أمر كيسي كمدح أتكاذين وقالوا وحي بهين يا صالح صالحو يئتنا كان أونو لئمو بما تعدونا وحد نو يبوهي سوالدين عذابا وحبا إذن كدعايا وحبا قبال هدقانين أو هريبانين لا إمو إن كنت هدي أدمن المرسلين كو الله صوت دي كمتهي فأقلتهم الرجفة قيل بيبا قبطي رجفة أيا قبطي يرحش فأصبحوا وحي أهادين في دارهم دارتو ذا يقريهو ذا بحبي جاثمينك وكو قد كذوتا
aqnabeedii iyo daartoodii bay ku kadkadooteen, waa lagu qayliyey uun. Sayxaa loo soo diray rajfa ah, fa aqadathum rajfatu, rajfadii ayaa qabatay, waa cadaabkii lagu cadaabay. Ruxashadii iyo qayladii ayaa qabatay, fa asbaxuu, kolkaasay waa beristeen ama waxay ku ahaadeen, fii daarihim, daarahooda iyo guryahooda, dhexdii jaafimiina, kuwa ku kadkadoota. Fatawallaa, waa uu ka jeestay, canhum xaggooda, waa nebi saalixe. Waqaala, wuxuu yidhi, yaa qawmi, qoomkayow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, intaan laidin halaagin, risaalata rabbii, rabbigay risaaladiisaan idin soo gaarsiiyey, wa nasaxtu lakum, waan idin naseexeeyey, si kastaan wax idinkugu sheegay, lakum adinka, laakiinse laa tuxibuuna, ma ahayn kuwa jecla, ma jeclaydeen, annaasixiina, kuwa naseexeeya, kuwa naseexeeya, kuwa jecel ma aadan ahayn, walaakin laa tuxibuuna, ma jeclayn idinka, oo kuwa jeclaa ma aadan ahayn, annaasixiina, naasixiinta iyo kuwa naseexeynaya. Akhiru zamanka, waxaa imaanaya layidhi, qole aan dadka u naseexeynin, dadka naseexeeyana neceb. Waluutan luudna dir, waluutan luudna xus, ama luudna waan dirnay, qoomkiisii ayaan u dirnay. Id waqti, qaala, uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa, ata'tuuna alfaaxishata, ma foolxumadii iyo ceebtii faaxishadii baad la imaanaysaan, maa sabaqakum, uusan idinkaga soo hormarin, bihaa faaxishada, min axadin, axad idinkaga hormaray ma jiro, oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah, hal qof oo uunkan iyo koonkan jooga oo idinkaga hormarayna uusan jirin. xumaanta miyaad la imaanaysaan qoomkeeyo? waluutan luudna xus. id waqti, qaala, uu u yidhi liqowmihi, qoomkiisa, ata'tuuna alfaaxishata, ma faaxishada iyo xumaanta iyo foolxumadaad la imaanaysaan, maa sabaqakum, uusan idinkaga dhaqin, idinkaga hormarin, bihaa xumaanta, min axadin, axad oo min alcaalamiina, caalamka ka mid ah, innakum adinku, la ta'tuuna, waxaad la imaanaysaan, arrijaala, la ta'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, arrijaala, ragga, shahwatan, shahwad daraadeed, min duuni nisaa'i, haweenkii sukadooda, ayagoo dumarkii iyo naagihii ay idiin joogaan, miyaad rag shahwo ka raadsanaysaan? bal antum, bal iska daayi, antum adinku, qowmin, qoom baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna, xadgudbay, qoom musrifiin ahoo xadgudbay baa tihiin. faaxishada aysan cidna kaga horeynin waa ficilkaa qowmuluudka lagu magacaabo, waa liwaadka, waa nin nin wax ka doona, waa nin nin wax ka jariya. sidaa darteed buu nebi luud u tilmaamay qoomkiisa xumaanta ay samaynayaan, in ayagu ay ugu horreeyeen caalamka wax sameeyey. innakum adinku, la ta'tuuna arrijaala, ma raggii baad u tegaysaan, shahwatan, shahwo idinkoo ka gudanahaya, shahwo daraaddeed miyaad ugu tegaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka sukadooda, ayagoo naagihii ay idiin joogaan, laysiskuuma kiin talagelin, naag naag looguma talagelin, ninna nin looguma talagelin, labada jinsi ee rabbi isku qalqee isku baahanee tamatuca ka dhex mari kara waa ninka iyo naagta. bal antum, adinku, qowmun musrifuuna, qoom xadgudbahaya ayaa tihiin. wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtooda, ilaa an qaaluu, inay dhaheen, maahana, akhrijuuhum, saara oo bixiya, min qaryatikum, qaryadiina, degmadiina ka saaran, innahum ayagu, unaasun, waa dad oo yatadaharuuna, isdahiraye, waa dad isreer magaalaysiinahaya, waa dad iska dahiraya waxaad ku socotaan. wixii fiicnaa oo ay la yimaadeen nebi luud iyo qoomkii isaga rumeeyey yay ku tilmaamayaan, waxay ayaga isaga reer magaalaynayaan, waxay ayaga iska dahirayaan. mar allaale markuu waaniyey, wamaa kaana jawaaba qowmihi, nebi luud qoomkiisii jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay dhaheen, maahane, akhrijuuhum, ka bixiya, luud iyo inta rumaysanba, min qaryatikum, qaryadiinii degaankiina, meesha aad degantihiin iyo tuuladiina ka saara, innahum ayagu, unaasun, waa dad oo yatadaharuuna, istahiraye, wixii aad samaynaysaan bay iska dahirahayaan. fa anjaynaahu, waan badbaadinay luud,
وأهله إهل كيسين وانبت بابيني إلا امرأته نبتسي ماهني حاس كيسي أيضا ضدك لهلاقي بيكو جرتي أخلاق حميدي وحيلت مدن قرآن كما بيان دونه وينو إمام دون تصبت له هلاقي وأهله إلا امرأته هوني ديسي ماهني كانت من الغابرين كانت وحي أهاتي أيضا يكمد نقطي من الغابرين كوبي هري كو عذابك أهري بيكمد نقطي إلى النبي لوط إيا إنتي رميسي والاقة ساري مقالده وأمطرنا وحان كسو بأسيني عليهم كركوبان كسو روبيني وأن دشق وغسو قبني مطر الروب روب كان الروب في عن مئهي والروب آدي أعذابه لبضا ولبا أكحان با الروب لوغت لغي فانظر فيري كيف سيغي كان أهاتي عاقبة المجرمين مجرمين يدن بيلياشا إنبتو بصي مقطي فيري وإلى مدينة أي وأرسلنا واندرني إلى مدينة مدين حقو ذان أخاهم ولا الكربان قدرني شعيبا شعيب أها نبي شعيب الله در رير مدين قال وحو يريا قوم قوم كيو اعبد الله إذن كان ألا عابده قال وحو يريا قوم يا قوم اعبد الله إلهي عابده يري ما لكم إذن ما أهان إذن ما نسقنانين من إله إله وغيره الله كسوهاري قد جاءتكم وحا إذن تمد بينة حج عبا إذن كغتمد من ربكم ربكين حقيسة رق آدي آد أغان عصدو كومبض إي ميزان كاستعمالي أهايين لكن دكتي كد عجرين ويكو قيام جرين تيبو كوانين يا توحيد ككذب فأوفو الكيلة بيق أوفي إي والميزان ميزان كبا ولا تبخس الناس ضد كان هكم مسقامنين أشياءهم شيال كوذا ولا تفسدوا هفس هذينين أوه حمينين في الأرض أرلذ بحذيذا بعد إصلاحها أرلذها حمينين هفس هذينين إصلاحي ذك بعد ذلكم كيناسا خير لكم إذن خير بضن إن كنتم هديئتهين مؤمنين ومركا مؤمنين أوه رميسا وروحا لذين أمرها يسمي ولا تقعدوا هفريسنين بكل صراط ودت مانت أتوعدون أكوها جريسان أددك كعب سجلينيسان وتصدون وأتججينيسان ضدك عن سبيل الله إله جدكيسان من أتججينيسان آمن رمي به الله وتبغونها إذنك طلبها يعي وجنق الله واذكروا حسوسطا إذ وقت كنتم أطهيدين قليلا كبير أو فكثركم الله إذن بديي إن يرو فركو ترسه الله ترتري كرات أهيدين الله إذن بديي وانظروا فيري كيف سذي كان أهاتي عاقبة المفسدين مفسدين تأربت ودسي أهاتين فيري جد قوين ويبقن جرين ها فدي سننا لليها ودد ما أنت أددك كعرسي قلين إنسان dadkana aad uga jeedinaysaan jidka alla man aad uga jeedinaysaan aamana rumeyay bihi alle wa tabaqoonaha idinkoo dalbahaya ciwajan qalloo idinkoo qalloo iyo meel xun raadinaya wadkuruu xusuusta id kuntum qaliilan xilli aad ahaydeen kuwa yar oo fakaharakum uu idin badiyey ilaahi wanduruu fiiriya وانظروا ايغا او فيريا كيف سيدي كان اهاتي عاقبة المفسدين كو مفسدين تي واحتس هذي عربتود هداد كهري ويسان جدكي كس عضانة كس عتين هدا كو لهلاقي جدكي اي مرين اي لغو هلاقي اي ادمانتا مريسان هداد كهري ويسان وتكلي حويسان وحي كبعا اذن كبعي اغاد وان كان هديئوا أهاضي طائفة كوح منكم أذنك إذن كمذا أي أهاذين آمنوا كورميي بالذيك أرسلت ليلة صدري بهك وطائفة كوح كلنا لم يؤمنوا أي سنرمين وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا صبر حتى يحكم الله إلا إله حكمي بيننا بينكين وهو إلهنا وخير الحاكمين انت حاكمين تي وحكمت الله اخر بربو اهاضي سبحانه وتعالى هديكوح اي كمدي رميين وان كان هدي اي اهاضين طائفة كوح منكم اذنك اذن كمد اه امنوا
kuwa rumeeyey biladii ursiltu bihi wixii layla soo diray wadaa'ifatu lam yu'minu kooxna aysan markaa rumaynin fasbiruu sabra mu'miniina xataa yaxkuma allaahu ilaa ilaahay kala xukmiya baynanaa baynkeenna maxaa yeelay wahuwa ilaahay waa khayru lxaakimiina inta xaakimiintee wax xukunta allaha u xukun fiicane u khayr badan ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala qaal almalau aladiina istakbaruu min qawmihi wabilaahi اltawfiiq wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.